magaalada Boorama waxaa habeenimadii xalay lagu soo gunaanaday bandhigii buuggii codkarkii caanka ee codka muddooyinka u dambeeyey lagu soo bandhigay gobollada Soomaaliland. Munaasabadda bandhigga buugga oo lagu qabtay xarunta shaqada ee Boorama ayaa kasoo qayb galay gaasimo ku-xigeenka wargeyska diiwaan duwaa wasaaradda warfaafinta gobolka Awdal iyo Salal, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boorama, aqoonyahano iyo mas-uuliyiin qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga iyo ururada bulshada. Guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee mutadawiciinta ee gobolka Awdal oo munaasabaddaasi soo qaban qaabiyey Kamaal iyo xubno ka mid a dhallinyarada Boorama ayaa qoraaga buugga ku soo dhaweeyey gobolka Awdal. Waxaan u mahadnaqaynaa muxuu ahaa Mustafa Magaalo oo intaasoo dhan muxuu ahaa inagala soo muxuu ahaa kasoo boqolay magaalada Burco oo muxuu ahaa dee Boorama xataa buuggii maanta inoogu soo bandhigaya. Kulley dee taariikhdii mugga weyneyd muxuu ahaa Axmed Xasan Cawke, Allah naxariisto, oo muxuu ahaa xaqiiqatan buug aad u qiimo badan laga qoray. Marka kulley waa taariikh muhiimadeeda leh, lagu dayan karo oo tusaale cawka wuxuu inoo ahaa tusaale nool, waxa kaloo tusaale nool inoogu noqon karayay edegeynta iyo intereedsku faamiliga tihiin ee hoos loo sheekaysto qiimo badan inaanay lahayn isaga ina tusi karayay, iyadoo dagaalo ka jiraan buu iska dhex socon jiray meel kasta oo dadku aanay meel gaari karin. Khadar Cabdirasaaq ayaa faahfaahiyay taariikhda qoraaga iyo ujeeddada safarka waftiga uu hogaaminayo. Qoraag Mustafa waa wariye ama waa wuxuu ku jiraa bahda warbaahinta gobolka Togdheer ama Soomaalilandba. Mustafa waxa uu hadda ka tirsanyahay wasaaradda warfaafinta, waxaanu ka shaqeeyaa TV-ga qaranka. Qoraa Mustafa Cismaan Magaalo ayaa isna sharaxay buugga iyo muhiimaddiisa. Waxaan jecelahay inaan laba saddex qodob iska dul taago barnaamijka aynu caawa u nimid. Intaanan si barnaamijka aynu caawa u nimid qodobada iska dul taagin, waxaa iga xasuusina gobolka Awdal magaalada Boorama sidii hore loo sheegay waxa uu noqday ama uu nasiib u yeeshay inuu noqdo gobolkii aan ku soo khatimayey socdaalkaygii gobollada dalka Soomaaliland aan ku marayey, oo ilaa sagaal gobol oo hore aan buugga geeyey inuu noqdo gobolkii ugu dambeeyey ee aan ku soo gunaanado bandhiggii iyo socodkii dheeraa ee 15 maalmood qaatay ee habeen dhuxu aanu ku jirin ee habeen walba barnaamij in la qabto iyo in gobol kale loo safro uu qorshaha iyagu ahaa. Si gaara baan jecelahay inaan ugu mahad celiyo tiimka safarka dheeriga la shaqaynayay u baraya. Waxa uu tababaraya bahdeeda warbaahinta aan ka tirsanahay ee mihnada ku shaqaysa saxaafadda, tababar gaara buu noqonayaayo waxa uu raacaya oo taagtikiis uu siinaya oo tab iyo xeeladiisa ay ku taalaa. Allaha u naxariistay qofkii Soomaalida inta warbaahinta ka shaqaysay, inta codkooda la dhagaystay, inta ay dadku garanayaan facyaashii hore iyo facyaasha dambe, inta ay garanayaan qofkii ugu caansanaa ee caannimada rekoordka caannimada qaatay ayaa buugga uu qofka qaataa ku arkaya barnaamijyadiisii, xayaysiintiisii, daadihimihiisii, warar akhrintiisii iyo sidii uu waxu macaanayn jiray. Weliba intaasoo keliya kuma taale habkii uu marayay iyo qaabkii iyo taaktikadii uu adeegsanayay oo laga waraystay oo uu ka sheekeeyey siduu halkan ku soo gaadhay ayaa ku qoran. Sidaa daraaddeed qoladeenna arrimaha bulshada ka shaqaysa, qoladeenna jecel inay golayaasha ka hadlaan, qoladeenna jecel inay arrimaha bulshada dadka ka dhaadhiciyaan oo fikradda ay hayaan iyo aragtida ay hayaan bulshada u gudbiyaan, isaguna tababar buu u yahay buug. Waay maxaa igu kalifay inaan Soomaaliland oo dhan mariyo oo aan gobollada oo dhan mariyo oo isagoo kharash badan daabacaadiisa igaga baxay oon dibadda ku soo daabacay haddana aan kharash kala galo oo aan dalkoo dhan ku maro? Waayo waad garanaysaan qof gobollada Soomaaliland Awdal ilaa Sanaag ilaa Sool qof isagee dab qaaday oo aanay cidina maalgelinayn oo aan project qaadan oo aan cid maalgelinayn si cid ka saacidaysa aanay jirin, inuu intaasoo dhan isku socdo way adag tahay. Maxaa sababay ba haddaba meesha maxaa sababay way waxa sababay oo ugu weyn laba qodob baan odhan karaa. Qodobka koowaad, inaan marka hore jecelahay dadka Soomaaliland aan dadka ka jecelahay. Waxaa Soomaalida ku maamaada
waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaana la jeclow. Buuggan haddaan nafteeda la jeclaaday oo aan burco gobolkii Togdheer oo aan ka imina la jeclaaday inaan dhammaantood gobollada kale oo dhanna jecelahay inaan tuso oo aan la wada jeclaaday inay reer Soomaaliland oo dhan guri walba u taalo buuggan uu yaal. Curadkii Alla u naxariista marxuum Axmed Xasan Cawke, xildhibaan Kabac, wariyaha Bokar Xasan Caafi iyo Professor Daahir Maxamuud Xaddi ayaa u mahad celiyay qoraal iyagoo ku ammaanay sida uu isugu soo hawlay buugga oo sheegay in taariikh iyo dhigaal bulshada Soomaaliyeed u hadhay. Marka aniga oo kacsan aan imaaday aan isleeyahay bal aabo u tago ayuunbaan ag istaagi jiro markaas ma aniga qaboobin baan kasoo noqon jiray oo qosliya. Maasha Allah. Ma la gaari karno sida anigu aan isleeyahay danina abi ma dhaafo. Sad wad ogsoontiin. Marna saaxiibkay buu ahaa, marna aabahay buu ahaa, marna walaalkay buu ahaa. Ma soo koobi karayo imika haddaan idiga waramo. Ma marka qaar waxaan isweydiin jirnay su'aalo ayaan isweydaarsan jirnay oo imika oo kale Mustafana waa kaa kan barnaamijyada uu ka jeedinaya oo ka mid ah barnaamijyada fanaaniinta uu weydiinayay oo su'aalahaas oo kale. Maalin waxaa dhacday anigoo aabba la socda oo gaarigaa saaranahay roobadaayi su'aal kale uu weydiiyay wuxuu yidhi wax naftu jeceshahay oo markay hesho ay ka carartaba Maxamed oo sheeg buu yidhi waa yaabo kasan anigu la wadaa yarahay moogta kasan ila aabo de hota naftu war waan garan waayo kuguma adkee qofku wax garan waayo waa aqoon dheeraada leh bal ii sheegaabo markaasaan ku yidhi aabo toqonin baa waanu haystaa haddaan ku raado waan garan waayo ana halkaasaan isla taagnaa kaas ugu dhib haa waayay waxa ugu dhaabo aan ku sheegay dhageyso waxay naftu jeceshahay oo markay xisana ay ka cararto waa roobka buu gudi quraaga buugana suu inooga sheekeyay haday tahay taariikhdiisi haday tahay halgankiisi haday tahay halhayskiisi haday tahay riwaayadiisi aad baan sagal ugu mahad celinayaa si fiican buu soo diyaariyay in insha Allah waxaan leenahay kulli caaw ka kala tagmayne walaalada buuga qiimaha loo raacay samaan jecleen say bulshadu aan uga sii faa'iideysanay intaasi qano wax laguma weydiinayo buu yidhi marka bal aan noqono kuwa ku dadaala oo ku dayda Axmed Xasan Cawke Allah u naxariistay oo iska ilaaliya dadkina ka baraarujiya suntan de waxaan ku tilmaamay garan mayno sunay tahay in Ilaahay inaga qabto oo xagga aqoonta inoo jeediyo waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka waad maatintii qurux badan markaan maliyar hal one shot sida isha u mariyay guri wixii ku deeqaya dharigaad ka dhargeyso ku dhaalaga gartaa marka kalarka horaad ka garanaysa buug inuu yahay ku deeqayo hala la iibsado waa taariikhe marka waxaan Mustafa Cismaan oo bartay sanadkii markuu yimday Mishka buuga inuu sameeyo Aamina Cabdullaahi Cabdixaan dheere gurigiisa nagu wareysay si sharaf leh isagoo dadka iga eegaya halkaas uu ka la fariistay Xamse Axmed Ciid Xamse Garaad magaalada Boorama.